tarakada weyn ee uu ka tagay maanta sayid waa bahda warbaahinta ee bahda warbaahintana waanu ka tacsiyadaynayna khaasatan telefishanka uu gacanta ku hayay ee uu gudoomiyihiisii ahaa bahda ka tirsan ayaanu ka tacsiyadaynayna afhayeenka xisbiga talada soomaaliland ee gudoomiye abdullahi sabuuni dadka kasoo qayb galay mas-uuliyiinta kasoo qayb galay aaska qaran ee loo sameeyey allah naxariistay ee gudoomiye telefishanka horyaal maxamed cismaan mire sayid waxaana uu warrami doonaa inta uu ka yaqaanay gudoomiye sayid إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى إلهي سبحانه وتعالى هون حريستو مرحوم سيد قدوميه تلفشن كا تابد قلي وحوي عالمي قاه هوريال تيفي أو شلي أي تيسي كن نقطي دلك إيتوبيا مقالة مدى حديثي أدي سابا maantana janaasadiisii caasimada jamhuuriyadda soomaaliland hargeysa lasoo gaarsiiyey iminkana aynu taagannahay xabaalaha baqiic oo aynu ku aasnay halkan marka u horeysa ilaahay waxaanu u weydiinaynaa naxariis waasica inuu ilaahay dembigiisa dhaafo in ilaahay jannat alfirdows alaclaa uu ku mannaysto ilaahay waxaynu u weydiinaynaa zawjadii uu ka tegay iyo caruurtii uu ka tegay inuu ilaahay samir kaamila ka siiyo maxabadii ee u hayeenna ilaahay iimaan ugu beddelo tarakada weyn ee uu ka tegay maanta sayid waa bahda warbaahinta ee bahda warbaahintana waanu ka tacsiyadaynayna khaasatan telefishanka uu gacanta ku hayay ee uu gudoomiyihiisii ahaa bahda ka tirsan ayaanu ka tacsiyadaynayna in ilaahay iyagana samir kaamila ka siiyo iyagana aanu u rajaynayna halkaasi iyo himiladiisii inay kasii wadaan ilaahay waxaanu u weydiinaynaa dembi dhaaf ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu jannat alfirdows alaclaa uu ku mannaysto sayid inta aan ka aqaanay waxa uu ahaa nin firfircoon oo hal abuuro ah oo waxa weeye curyo weyn ah oo aan fadhiisanin oo madaalo ah ayuu ahaa waxaanan inta badan muddooyin kuu dambeeya aanu wada fadhiisan jirin hoteelka maasoor geli ka dambe halkaasi ayaanu waxa weeye dadka ay isku majliska ahaayeen aanu ka mid ahay ilaahay ayaa maanta waxa weeye naga jeclaaday annaguna dariiqiisa ayaanu haynaa dabadiina ilaahay waxa weeye inama fitneeyo waxaanan ilaahay ka baryayaa ilaahay bahdaa weyn ee uu ka tegay ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ee warbaahin leh ee qoys leh ee asxaab leh ee waxa weeye da' walba leh ee ilaahay soo gaarsiiyey inuu ilaahay samir kaamila ka siiyo waxaanan ilaahay weydiinaynaa maanta waxa uu tegay hawgiisii rasmigiiya inuu ilaahay qabrigana u waasiciyo nuur iyo waxa weeye uu geliyo qabrigiisana ilaahay rawdatu min riyaadi aljanna ilaahay uga dhigo